الصومالي سؤال شنحت على ما أنت وحوية مدحويني حسن شيخ محمود ما مدحويني هراء الصومالية أيان أغيرنا بسوحان أغيرنا مدحوينها هاتن جوغة الصومالية حان أغيرنا هدو ذي فكرة عن قبي هادهن هذا جانس هذا هستاء ألد واتساب كواتسوي إكرسا رقي الضمر وحي كولاتها يواشيق كرتا وان اوغهي ما انتي اذا عدها مقدشو ان انا يددك فكرة دها سيدا حرطا انا يو اقلين حتى كوة دالك دايسان هاد لكرين مقدشة جوغا كوة قبل لده انان تليفون كلاقا قبنينين ولا قبيلين هاي كوة دي بدد جوغانا ان لقبيلين هاي ولا البا قدك كجرا جانس بانسين دون سودوو حسن شيخ عليكم السلام حسن شيخ محمود محان اوغي يريكرنا مدحويني هرميان لان هاي بسم مدحوينا ما انت جوغا madaxweynaha maanta jooga ma ay madaxweynihii hore wey maxaan ku soo waxaan qodobeynayaa qodobey haye ku soo waxaan ku qodobeynayaa joy dastuurkii loo dhiibay oo ashir ku imaaday oo ka booday ma fahmin hadalkaaga isdaba dhigo waxba ku jiibinin taasan waa yani wax kale ma hay waay laakiin madaxweynihii hore waa qodbayna baa tir maxaad ku qodbaysay oo dadka u sheegtay sidee buu madaxweynihii hore ku noqday waxaan ku qodbay shay maxuu ku imaadaysay soo kuma imaanay dastuur oo wada ogol ah inkastoo waxa ku imaaday lacag hanjabaad oo ku imaaday laakiin dastuur soo kuma imaanay dastuurka uu ku imaaday shalay asaga soo madaxweynihii farmaajo taas leeg u tolanaya okay asagana maanta waxa toosti surwaal iyo shaati kusum walaak meel ka soconayna male waa madaxweynihii saada ku qabanayna way laakiin culimadii waxay leeyihiin lagama hor imaan karo haduu dastuur bedelo haduu kala waa madaxweynaha sharci ah culimo waa in la weerara cidii ka hortimaa culimo waa la culimo waa la dhahay ma jiraan culimo shaali oo jeez culimo ma waa siyaasi shaati khabiir shaati khabiir ma wataa ma dhihi karo culimo ma dhihi karo culimada rabaaniinta ma ka hadleen waa may culimo ma dhihi karno waa siyaad shaati qabiila dhahday laakiin sheekh cali wajiis isagaaba dhahay qabyaaladu waa inaa iska dayna hadday inahay soomaali maxaa iska daya qabyaalad maxaa u dayna sharay markee godadka qodanayeen maxuu u hadli waay maanta maxuu u hadli sharay markee godadka qodanayeen oo farmaajo oo joogay kursiga maxuu u hadli waay oo maanta u hadli maxay ku tusaysaa waa qabyaalad wadankaasna qabyaalad saaxib meel ku tagay male qabiil qabsa karana male qabiil oo ka hortagi karana male laakiin wuxuu yiri diinta waxay faraysaa in la weeraro cidii ka hortimaada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hadda laysanka haystuu yiri laysan ma haysto iyo laysanka haysta koonfur galbeed oo ka haysta ma jubbaland oo ka haysta to kaysta ma puntlano kaysta to kaysta meesha kaysta mi sheegi kartaa baarlamaanka ayaan ka haystaa buu ku yiri oo kuwaas oo dhan macnihi laga keenay ormiyaw oo maskaxda loogu wadahayo waa nimankaas niman lacag la siiyo amaanlayna lagu hayo kuwaas baarlamaan ma dhihi karo dibkan iyo shidadan ayaa u keenay wadanka ilaahay anaga wada qabtaan kulligood ilaahay anaga wada qabtaan marka hadda madaxweynaha hadda xasan sheekh maxamuud shacabka soomaaliyeed ma waxay ugu yeerayaan madaxweynaha dowladda federaalka may dhahayaan mise madaxweynaha madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ay dhahayaan ee jamhuuriyadda soomaaliya ay dhahayaan soomaaliya hadda federaal miya mise waa jamhuuriyad caadi ah maxay tahay soomaaliya federaal ma dhihi karo madaxweynihii hore waa maya isaga madaxweynihii hore hadday hadduu yahay soomaaliyada maanta maxaan ugu yeernaa marka soomaaliyada federaal maan dhahnaa mise madaxtooye aan dhahnaa titleka madaxweynaha madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya waa madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya marka federaalka meesha uu ka baxay soomaan meesha waa ka baxay federaal federaal filinkiis ee aad iyo aad buu u mahadsan yahay labadaa su-aalood dadka macnay way saaran tahay inaan u kala bayaanino wa fiiri soomaaliya jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waay
laba su'aal waa su'aalaha iska fiiri soomaaliya maanta haddii la yidhi federalismka waa laga guuray soomaaliyada madaxtooyada maanta xamar ma waxaan ugu yeernaa jamhuuriyadda madaxtooyada soomaaliya miyaan dhahnaa mise jamhuuriyadda federaalka soomaaliyaan dhahnaa federaal iyo madaxtooyo labadaasi inaan fahmno waa su-aashaas iyada ah way maqan tahay tan labaadna madaxweynihii hore miyaa mise madaxweynaha hadda jooga walaal soo dhowo alo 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 mana maqlaysid miya walaalkay laguma maqlaayo maa hadasha alo codkaaga aad u liitaa telefoonkaa ka fogtaa malaha alo alo walaalkaa isagaa ma arkaysa codkiisu waa hooseeya dadkana soo wacaya codkaagu waa inuu koreeya si lagu maqli karo hadalkana isdaba dhigtaa bikaas waqtigaaga waa qaali keenana waa qaali waaye su-aasha koowaad waa kuu sheegay madaxtooyada federaalka miyaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa ma arkayse jamhuuriyadda federaalka kow midda labaad ma waxaan dhahnaa tan labaad madaxweynihii hore ee soomaaliya miyaan dhahnaa mise madaxweynaha maanta jooga ee soomaaliya dhahnaa xasan sheekh maxamuud taytalka uu qaadanayo waa maxay ani su-aashaas iyada ah shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay meel cad oo iga soo haraan maadaama baraha bulshada aan ku wada jirno taytalka madaxtooyada aan siinayno iyo taytalka xasan sheekh maxamuud uu qaadanayo waa maxay ilan puntland wayba hadashay iyadu way caddaysatay waxay dhahday dastuurkii haddii uu jabiyey oo wixii lagu heshiiyey uu ka baxay annagu uma naqaanay dhaheen ee madaxweyne kaarkii waa kala noqonnay xasan sheekh maxamuud way marka shacabkaan dhex dhigaynaa xasan madaxtinimadiisii ma arkayse macnihii weli ma taagan tahay mise ma arkayse macnihii waa uu dhacay oo madaxweynihii hore oo soomaaliya ayuu noqonayaa xasan sheekh maxamuud soomaalidu waxay jecel yihiin inta badan inay fikir dhiibtaan waan arkay dad fara badan marka aanan life ku jirin wuxuu rabaa qofka inuu isoo waco uu fikraddiisa ii sheego saasaan aaminsanahay saasaan aaminsanahay saasaan aaminsanahay inuu idhaho taasi waxaa ka wanaagsan hadda fagaarihiiaad joogtaa oo aad ku gaarsiin kartid kumanaan kun hadhowdii oo ilan muuqaaladu waa la daawanayaa shanta qaaradood marka ra'yigaaga hadda dhiibo ra'yigaaga hadda wuxuu kula yahay dhiibo sirdoonkii soo wacayo uu life aan ku jiraaya la soco dadka caadigaan hadda u qaybinayaa codadka studiya toosu u rakiban yahay connected to the air waay macalinka lugeeya kow s m c marka su-aashaasi haddii ma arkayse macnihii hadhowdii luuqaad ay ugu soo weydiin rabtid hadda janis waa haystaa waa soo waxtami kartaa whatsappka maxaad ugu yeertay xasan sheekh maxamuud muwaadin soomaaliyeedow shacabka soomaaliyeedow hawiyow xasan sheekh maxamuud maxaad ugu yeeraysaan madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jooga daaroodow xasan sheekh maxamuud maxaad ugu yeeraysaan ma madaxweynihii hore soomaaliya mise madaxweynaha hadda jooga digil aumiri flow commentiga xataa waa inaad soo dhiibtaan ama faallada digil aumiri flow ma madaxweynihii hore soomaaliya ayaad ugu yeeraysaan xasan sheekh maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga dirow ama diray madaxweynihii hore soomaaliya miyaad ugu yeeraysaan xasan sheekh maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga sheegow iyo dadkii laga xiray dan wadaag madaxweynihii hore soomaaliya miyaad ugu yeeraysaan xasan sheekh maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga marka waxaan rabaa in sabuuraddana lagu soo qoro ma arkaysa firadiidana kolleyga qaar way dhiibteen aad dhiibataan si macnihii kiiskan madaxtinimada soomaaliya xasan sheekh maxamuud taytalkiisa meel aan u saarno waxaan rajaynayaa walaal baa mar kalena soo wacay hadduu codkiis gaabay oo ku daminaya automatic hallow asalaamu calaykum codkaaga wuu liitaa ed sabeecadda miyaad igala hadlaysaa mise dhegaha igala hadlaysaa may telefoonkan kaala hadlaya mamanay maqlaa sida hadda aa u hadlaysa waa ku maqlaayaa xasan sheekh maxamuud taytalka ama ciwaanka la siinayo waa maxay jagada hadda u hayo ma madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jira xasan sheekh maxamuud waa madaxweynihii hore ee soomaaliya rabtuna waxa weeye xasan sheekh maxamuud meesha iskama u imaano dastuur baa lagu doortay soomaali baa maaragtay wax ay maaragtay u odaysay oo ay heshiis ku ahayd ayaa horta lagu doortay meesha iskama uusan imaanin marka wixii lagu heshiiyey ee maaragtay soomaali heshiiska ay ku ahayd isagana lagu doortay uu meesha ku yimid de hadduu diiday oo uu laalay cidna loo joojin maayo uu yidhi de isagana madaxweyne ma aha noo ma aha madaxweyne
sababtoo ah khasab kuma uusan noqono meesha cod buu ku yimid soomaaha. Wixii hadduu laalay isaguna madaxweyne ma aha, annagu maaragtay sidaasaan qabnaa. Soomaaliya daannahay shacabka soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabka soomaaliyeed waa dhegaysanaya, laakiin xataa ma arkayse macnihi soomaalidu waa ma iyo maxaa shan qabiil waay, ma arkayse ma sheegi karna maanta qabiil qabiil hebel haddaan nahay xasan madaxweyne nooma ah ama madaxweynu noo yahay, maxaan sheegnaa maanta shacabka maxay sheegayaan? Ilan annagu codkii shacabkii aana inaan baahayna bas. annagu madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan u naqaana madaxweynihii hore, madaxweyne xasan sheekh yaanan dhihin, yaana khaldamin madaxweyne hore weeye, ma garata waayahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay codka dadkaan dhegaysan doonaa insha allah. Abuanad soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Abuan, qaraaca kaa yeeraysa. waxaan rabnaa inaad ma arkaysa macnihi codkaaga kor a u qaadid. jagada xasan sheekh maxamuud maanta uu hayaa waa maxayba? madaxweynihii hore miyaa mise madaxweynaha hadda jira ee soomaaliya? horta intaanay ka jawaabin, hadda codkayga soo yahay nadiifa lagu maqlaaya, ku soco. walaal, horta madaxweyne ummad hadday madaxweyne ay leedahay waxaa loogu magacaabo madaxweyne inuu ummadda u yahay. waxa madaxweyne loogu yeerana waa inuu systemka meesha ka jiro uu ku socdo, ma ahan inuu jaabkiisa kala baxo. ku soco. hadduu jaabkiisa kala baxo oo nidaamka kale sidii jecelyahan naftiisa la yimaada, ninkaas madaxweyne ma aha, waa dictator, waana hogaamiye hore. madaxweyne hore xataa uma qalmeen, ninkaan waa dictator hore. hadda dictatornimada u socdo mana aha madaxweyne, soomaalina uma aha. cidii uu yahay hadda shalay al-shabaab warkaas balcaba ugu sibay soo qabsa caawa madaxsooyadi ee uhaynayaana madaxweynaha nuuce waa nuuce waaya. sababta xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore aad u leedahay sabab lagu qanci karo ummadda soomaaliyeed u sheeg. sababta lagu qanci karo waxay tahay qofka markii shalay la dooranaya waxaa lagu doortay si oo maxay ahayd ummad soomaaliyeed oo xildhibaano ay soo xusheen oo meel walba ka soconaa doortay. si kastaba ha ku doorteen, haddii xildhibaanada doorteen ayagoo xataa iska dhaaf afti dadweyne iyo xildhibaano wax joogo, jeebkiisa wuxuu kala baxay nin ku socdo madaxweyne ma istaahilo. waxaa aniga rabaan samaynaya ummaddana waa dabaroga, madaxweynaha laygu yeero ma shaqaynayso. laakiin culimada soomaaliyeed baa hadashay, waxay yidhaahdeen xasan sheekh maxamuud waa madaxweyne xalaalan tayiban, lagama hor imaan karo, ciddii ka hor timaadana waa in la weeraraa sida sheekh cali wajiis. aadanaa horta nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, asagaa ku dayasho mudan wuxuu dhahay maalinta aakhira samag waxaa imaan doonau dhahay sayati fi aakhira ummatii uu dhahay maalin waxaa imaan doonta yuqawina fiihi alamin wayukadibu fiihi alamin, maalin halka aaminkana kadaab waa la dhihi doono, halka runsheegana kadaab la dhihi doono, halka beenlowgana run waa la dhihi doono. waqtigiiyaa lagu jira culamada la sheegaayo ma sheega sheekh mustafe, ma sheega sheekh xuseen cali jabuuti, ma sheega sheekh maxamuud oo cabdullah cali iyo sheekh abuukar xasan maalin, sheekh dirir, culamadaas ma sheegeen, mase waxaa la sheegaa kuwa fillada ku jira ee la ilaaliya oo magaca culamada baada ku heysta, ana culamahu gafayni. marka waxaa leedahay culamada ilaahay uu gafaayo, laakiin waxaa fiican. marka waxaa leedahay xasan sheekh maxamuud lama adeeci karo ballantii uu ka baxay wixii lagu doortay, miyaa amiirulmuuminiin maahan? lama adeeci karo qof kasta oo munkar aragtana waa inay afka iyo gacanta iyo waxay ku rudi karta inay ku rudisa ummadda danteeda. ninkii ka hor imaada madaxweyne uma aha, dantaa ummaddaa lagu wada joogay. hadduu ummadda waxay wada goshaa oo asaga ka tilaabsado madaxweyne ma noqon karo, systemkii uu jibiyey xeerkii yiilin uu ka tilaabsaday, saa darteed madaxweyne uma aha. aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaasi soomaaliyeed oo studia warbaahinta southern media corporation inoogu warramaysa studia wareega. inta hadda meeshaan ka hadashay ilaa iyo saddex qofood afar qofood ku dhowaad waxay tilmaameen in xasan sheekh maxamuud uusan ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed hadda, uu yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya. shacabkan anagu sooma qasbinin, iyaga ayaa ma arkayse soo wactamay, fekerkoodana way dhiibteen, waxaana hubaa inaysan isku qabiil ahayn, ay kala qabiil yihiin. haddaba dadweynaha soomaaliyeed oo studiya si toosa ugu taxan ee daawanaya haatan, idinkana waxaa laydinka rabaa bal ma arkaysa macnihi ra'yigiini inaad faallo qoraalka aad ku cabirtaan. baraha bulshada aad buu awood badan yahay, waxaa weeye ma arkaysa dunida dowlada ayaa lagu dumiyaa, dowladana waa lagu difaaca. turki baa u dambaysay,
waxaan rabaa inaan idin weydiino xasan sheekh maxamuud maxaa loogu yeerayaa ciwaanka loogu yeerayo dadka qoraallada sameeya ee ra'yadooda ka dhiibanaya ee ma arkaysa commentiyada meesha la yidhaahdo xasan titleka uu wataa waa maxay inta qof uu ka soo waxtamaayo waxa weeye waxaan idin weydiinaynaa xasan sheekh maxamuud titleka maanta uu leeyahay waa maxay ma waxaan dhahnaa madaxweynihii hore ee soomaaliya mise waxaan dhahnaa madaxweynaha haatan jooga soomaaliya maxaan ugu yeernaa se federaal ma jiraa mise federaal waa laga gudbay